magacaygu waa sahara axmed tirow waxaa waaye gabadha u taagneed kursiga haweenka ama kursiga women rebka maanta waxaan mahadcelin u celinayaa reemandheera idil meela joogtiinba aada iyo aada u mahadsan tihiin sharafaad leedihiin si sharaf leh aad iisoo doorateen laakiin calafaa la cunaa calafkii weli dhignay maanta waxaan mahad ilaahay u celinaa inaad idinka isoo doorateen ood meel isoo gaarsiiseen oo magacaygana meel soo gaarsiiseen waa mahadsan tihiin anoo reer mandheera oo idilka hadlaayo oo hal qabiil abaal ka sheeganaya nin qabiil kasta oo mandheera degan abaal ka sheeganahay hadda wuu soo dhammaaday kambeyn waa dhammaaday dowladaa lasoo doortay gabana aa jira uma reeb mb meel kasta waa lasoo wada galay waxaan reer mandheera dhihi lahay aan la shaqeyna dowladda hadda haysata aan la shaqeyna dowladda markaan la shaqeyno kolley haddaa la tartan qof unbaa helo qofna waa waayaa haddaan weynina ceeb maaha waa soo dadaalnay ciladaha jirana waa la ogyahay annakoonba cidal cilada iyo waxba qofna u raacanaynin waxaan leeyahay reer mandheera waa mahadsantihiin aadaad u mahadsantihiin insha allah mar dambaan isku soo noqon doonaa maalin unbuu ilaahay ii fududayn doonaa oo ilaahay ii qori doonaa aan ogahay wax walba in lagu dadaalo inkastoo sharciyan markii la raaca constitutionally kursigan gabdhaha oo afar jeer bas loo ogol yahay in la doorto haddhow haddaa lagu dara iyo haddii kaleba hadda one tam bisaa dhiman saddex taamwaas waa soo dhammaaday taamkaas dambe insha allah hadduu ilaahay raha inaan ka qayb qaato oo anoo strong ah soo noqdo aan rajeynaa insha allah khayr waxaan u dirayaa inay maxalla dadweynaha mandheera la shaqaysato ay si fiican ula shaqayso meelihii dhan ay kambeynka usoo martay way aragtaa umalaynaya dadka siday u dhib qabaan siiba habeenkii dhallinyaraha waxaan dhihi lahay dadkaas aad soo aragtay iyo reer mandheera dhan xaqooda iska ilaali si fiican u dadaal insha allah adoo tan safartan ilaahay kuu qore waana kula shaqeyneynaa haween saa unahnado ilaahayna meeshan waxaa ugu hambalyeynayaa gabadha women rebka loo soo doortay umul khayr qaasim tartanka kolley qof markii laisla gala qof unbaa reeya waad reysi allah ku garab galo xilkaasayta xil yar maaha ilaahay ku garab galo gabanaaga dibitigiisa sanitaaga inta ruuxoo lasoo doortay danaa u hambalyeynaya insha allah waxaan rajeynaa dowladda inay si fiican dadweynaha ula shaqeyn doonto annakana aan diyaar u nahno meeshii ay meel allaahi meeshaan ka qaban karno aan ka garab galno insha allah.